معهد كهرو مارينتا ايو احبارشادة النافضة الصومالية ايا دودودا كوساب سندور كدادك النافضة اه اي كل اين ارماع بلشادة ايا سياسة دا كوغبتا مقالة دا مقدشو دودا واحا كاقب قالو كدوات كنتو قفو اسو قجر قيباها كالدوان اي بلشادة ايا دادك باهي اقار كاقبا واحان اقوا وينا قضا بادي لغا دودي حالة دا قود ايا دادك النافضة اه دور كدادك النافضة اي كل اين نلاش ايا قويسكا دور كدادك النافضة اي كل اين دقالها قناعسيق مشاريع دا هرو مارينتا ايا قرقاركا دور كدادك النافضة ايا ارهد bulshada ay ku leeyihiin ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed dooda intii ay socotay ayaa madaxweynaha iyo masuuliyiinta dawladda loogu baaqay inay u turaan naafada oo ay ilgaar ku eegaan sharciga naafada Soomaaliyeed halkada caqabada ugu weyn waxa weeye waxaan leenaa 4.5 dowladda ah qabki ku yimideen waa ognahay qof hal qof oo meel ku yimiday wax leeyahay ma jirto qof kasta wuxuu ku yimid wax leeyahay qabiil ama usiir kasta meesha uu usiir ka yahay wuxuu geeyaa dadka asiga familkiisa ah waxaa laga yaabaa wasaaraddan inay u shaqeeyaan usiirkii hore dadkii uu keenay waa caqabada ugu dhibka badan ee Soomaaliya maanta haysa waxbarashadii hore oo dawladdi dhexe waxay lahayd waji gooni ah qofka naafada markii uu wax baranayo horta marka hore niyad ah wax lagu bartaa waxaan u malaynayaa in kastoo naaf ay horumar gaarto waxbarashadii oo hadda waxbarashada hadda jirta ay tii ka horumarsan tahay haddana waxaa jirto niyad wax lagu bartaa jirto naafada iyo ay ku leeyihiin qoysaskooda horta naafadu way kala duwan tahay qofka siyaabay u soo martaa waxaa jirto qofka yaraantiisa inuu ku dhasho naafada qof qaarkiisa asoo weyn inuu naafo noqdo qof dhexdhexaad inuu kula kulmo asoo dhalinyaro iska caqabado badanna familigu way ka qabsan kartaa dhanka waxbarashadii haddii la dhaho waayo qofka naafada ah socodkii iyo juhdigii la gelinaya qofka kale asoo rugihiisu qabo isku soconaya waxbarashadiisu tagaya marka caqabado badan oo kala kulmi kara oo qayb ka noqonaysa inuu waxbarasho la-aan uu noqdo mararka qaar noloshii familiga xataa ku kale uusan ulaja qaadi karin lagu xaqiijinayo arrimaha maadaama ay dowladda Soomaaliya sameysay xeerkan caalamiga dadka naafada ah ayaa anagu taa ka duuleyna sidii dowladdeeda u qaban gelin lahayd xeerkaas la iskulana xisaabtami lahaa waxaa kulankan muhiim u ahaa in lagu soo hadal qaado arrimihii socday ee dadka naafada oo ay ka mid ahaayeen hay'adii naafada qaranka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen sharcigii naafada qaranka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay xeerkaas caalamiga oo lagu falanqeynayo sida uu Soomaaliya u dhaqan galay iyo halka uu marayo iyo xaqiiqda naafada waxaa yeelay sharcigaasi waxay ku saarayaa dowladda Soomaaliya hay-adeeda kala duwan iyo doonarka caalamiga ee taageera umadda Soomaaliyeed gaar ahaan dowladda Soomaaliya waxaan ognahay in gaab badan ka jiro dhibaato ka jirto habka oo fargarka hadda u socdo iyo markii sharciga la saxeexay iyo markii horeta inaan farqi badan u dhexeeyay sababtaasina waxaan uleynaa dhinaca dowladdeena fahamkeeda fahamkaasoo ah kii la rabay ama la filayay saacadda in lagu tilaabsado inaan weli la gaaro waxaa yeelay waxaan la helin istaraatiijiyad lagu xaqiijinayo lagu horumarinayo lagu daryeelayo lagu hubinayo dhammaan adeegyada iyo waajibaadka ka rakimaya xeerkaas caalamiga ah kulankan waxaa si gaar ah maratay isagii door ugu leh wasaaradda horumarinta iyo haweenka xuquuqul aadanaha iyo ururada dadka naafada gaar ahaan EIGB oo kulankaas soo qaban qaabisay waxaan rajeynaynaa kulanka kulankan aan ogol leenaa inay ka soo baxaan warbixin ballaaran oo meelo badan wax looga eegay oo ay qaybna ka noqon doonto inay kulanka kula soo biiri doonta wasiiradda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha taasoo aan aaminsannahay inay maaragtay wadajir warbixin ahay kasoo bixi doonto aad iyo waxaan sheegayaa mar madaxweyne wixii aan loo ballan qaaday maalinta xilka qaaday in intaas socday ee barsooska ahaa oo baarlamaan aan barsariga aadal oo sabad ayaan saxiyeen oo golihii naafadaadu aan saxsahayeenti baan kaa doonaynaa muddaama waqti gaaban uu ka haray xigmad daxleedkaadu inaad ku dhawaaqdo sharciyina loo fuliso waayo haddaa la saa yeelin qiyaamaha intan iyo intan naafada dalka soomaaliya joogta ilaahay aad ugu tusaa la saarta kaalmo waa la tarbiya in dadka naafada ah loo naxariisto oo loo naxo oo loo gargaaro yaanu ka cabsanaynaa waxaan sheegayaa oo kale
اللي ما مارت المشرحين تسوى صحته يقول ترية كوبي يا لباتك الربيع اللي حيل قبطان وقال إن كان نافذة كدريالي أو أرمان تدريالي أو عن هيئة ديالي أصحيني إلى هاي اللي ما بكيره الله أحسن المادة هذه أبو أحسن دافق الفرص أو أبو أحسن عيد أو الأولى هلأي dibaatada iyo xaaladda dadka Soomaaliya waxay sidii tahay caalamiga ah ee dadka naxariis iyo adeeg. Xariga soo qofaraya waajib saaraya dowladaha iyo hay'adaha in ay jo ka qaataan muhiimka taageerinta horumarka difaaca daryeelka dadka naxariis ah. Si loo gaaro intaas ayaa waxaa la doonayaa in aan sameyno qorshe dadka naxariis ah ugu wareysanayo looguna tashanayo sidii waxyaabaha u baahan yihiin iyo sidii loo mari karo. Muuse Maxamuud Ciiso Star TV Muqdisho.